وحين كوها هذا اللي خد بصيركم أنا ولا هذا وحن كوها هذا اللي واحد ومدة شوكتي أنا صحافة شوكتي إسمه الدوبني دوري بقى إسمه الدوبني بقى وحن ولا نعي وحي قبطة كدعي صحافة ونقول وده جينا أما يسقى أمد بينو شيء أما نقع بينو شيء وين عدم دوت ما أنت وسلاسة خوبي راتك بيشاه وحال كان أنا كله هين كلن سيدات وحوي مو قال كي داوني سين مركي كله كو لقى صباحي ودويا هيدا بركة عياشة يقع حنتي قرن كا مختار عبد الكريم نكلا هذا أيا هل كان مرتوب وها ودي صحافة دوسدا يوجد هو شعين تلوغة رحيسي مسؤولين تهيدا دولة دي هل كان يمعادا ee aan wareysano waajibka igu waxa ugu digay inaan waxa weeye la duubo dabeytana waxa weeye bulshadii loo adeegay la gaarsiiyo waxaanu idin balan qaadaynaa dhacdooyinka iyo fintiska halkan ka dhacay si bulshadu marag ugu noqoto inaanu waxa weeye idin la wadaagno gudoomiyaha dhowr kulan hore naga baaqday oo xudurdaarku xaqiisa ka yimi gudigu iyadoo mas'uuliyad muujinaysa iyadoo wada shaqeyntayda dawladda ixtiraamaysa waxay ka aqbashay kulamada oo aan sababayn weyn loo cuskan maanta gudoomiyuhu yimi maanta gudoomiyaha noo yimi oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan hay-adda oo la taliyayaasha siiya waxaa dhacday in gudoomiyahaas isagu aan deganayn noo yimi isagu aan deganayn oo carab badan ka muuqato oo aad moodo inuu dirka ku yimi laakiin go'aanka uu ku yimi ahayd inaanu xog waran guddiga siinin gudoomiyahaasi waxa weeye nin soo dagaal tegay oodaya anagu ixtiraamayna oo guddiga shaqadii iyo waajibaadkii ay lahayd waxa weeye inuu ka jawaabo mas-uuliyaddii uu qaranka u hayay ayaa halkan aan ku qaabilnay waxaan isku dayna anigoo gudoomiyihii guddiga oo xil weyn iga saarnaa ahaana guddiga mas-uulkeedii ninkii loo casuunaan ahaa ka guddi ahaan inaanu dejino oo kulamadeedii labaatankii daqiiqo hore waxay naga qaateen saad arki doontaanna inaanu dejino inaan waxa weeye su-aalaha waxa weeye aanu qabno uu diido inuu waxa weeye marba isdiidsiiyo inuu su-aalba su-aal ku taaro inuu waxa weeye jaafajir aan ku dhisnayn cilmi oo aan ku dhisnayn caqli oo aan ku dhisnayn mas-uuliyad ayuu waxa weeye halkan la yimi anigu xildhibaanadii guddiga ahaa oo xildhibaano ixtiraam la ahaa waxaan ku dayey inaanu dhegaysano marka hore marba meeshu isku taarayo hase yeeshee waxay keentay markii dambe aflagaado cay hanjabaad bulshadu arki doonto oo waxa weeye lafjaba oo aan akhlaaqda iyo aadaabta iyo waxa weeye diinta midna waafaqsan inoo khilaafsan ayuu ninkaa mas-uulka yimi waxaanu aada uga xunnaa mas-uuliyiinta dowladdii aan u yeedhnaa shalay toole ayaa ugu dambeysay wasiirkii dhallinyaradii ciyaar halkan joogay waxaanu halkaa ka sheegnay annagoo ixtiraamaynay inuu nin waayo loo si degan oo odaynimo ah u waramay shaqadiisii nooga waramay si degan aan isku xog wareysanay annagoo waxa weeye ixtiraam iyo qadarin iyo wada shaqayn isku hayna ayaan halkaa ka tagay ballanta iyo waajibka guddiga saaran waxa weeye mas-uul kastoo halkaa imaada dhacdooyinka guddigu kala kulanto iyo waxyaabaha uu guddiga waxa weeye la wadaago inaan dadku bandhigno waxaan daawaday mas-uulkii oo shir shaqeyn qabtay waxaan daawanay isagoo aan bixin 10 daqiiqo hadii markii guddiga halkan ka baxay xafiiskan isagoo caytamaya markuu ka baxay xafiiskiisii markuu gaaray warbaahintu way daba socotay uu la hadlay wuxuuna ammaanay aniga wuxuu ammaanay Ciise Okeye wuxuu caayay xildhibaanada xildhibaano ka mid ah waxaanu sheegaynaa Ciise Okeye xildhibaankii ugu horreeyay aflagaadada ku bilaabay buu ahaa iyo maaga ku bilaabay minihin dad xildhibaanada qarankii la doortay iyo waajibaadkoodii gudanaya isku guddiga laguma xalaalaysan karo shaqada in lagu hoystagay qaar lamaan qaar lacayo waxaanu aada uga xunnaa halkaa wax kasta oo dowladnimada ceeb ku ahayd wax kasta oo diinta ceeb ku ahayd wax kasta oo soomaalinimada iyo wadajirka iyo midnimada ceeb ku ahayd halkaasi maanta ka dhacday anigu waxaan halkan ka sheegaya inaan shirkii xiray
markaan arkay masuulkaasi shaqadii aanu ka dooneynay inaannu diyaar u ahayn inuu ka jawaabo uu degalansan yahay waxaan xiray shirkii halkaa waxaana fasaxay waxaana ku mudan guddoomiye kol haddii aanad soo diyaar garoobin ta aad maanta waddo tii aan u soo diyaar garoobin maahanno marka waanu fasaxnay markii dambe waan ku wixii sii watay insha allahu waxaanu wadaagi doonaa bulshada wadaagi doonaa saxaafadda la wadaagi doonaa wixii dhacday halkaa maanta ka dhacay ayaan la wadaagi doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi oo waxa weeye qaranka madaxweynuhu ah hay-adda dowladdii waxay fulintana waxa weeye odaygeedii mas-uuliyiinta uu qaranka u magacaabayo xil baa ka saaran waa wixii uu qaranka u dhaartay waxaan leenahay mudan madaxweyne mas-uuliyiinta aad qaranka u magacaabayso waxaanu leenahay inaad dee dabagasho oo shaqada qaabkay u gudanay aad gudatay aad waxa weeye ku dabagashaheede mas-uuliyiinka aad maanta magacaawday wixii halkaa ka sameeyey wax dowladnimada ka mas waxa weeye ku qurux badan ma ahayn gooluhu waajibkiisa uu ka qaadan doona madaxweynahana xilba ka saaran inuu ka guto waajibkiisa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.